ardayda kulliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay sameeyeen tijaabo iyo daraasad ku saabsan soo saarista calafka xoolaha. Calafkan ayaa muhiimad gaar ah u leh xoolaleyda, waxa ayna adeegsan karaan xilliyada biyarida ama abaaraha ay jiraan, iyadoo xusid ay mudan tahay in dalaggani lagu soo saari karo wax ka yara 9 maalmood. Qaar ka mid ah ardayda kulliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed oo sameeyey tijaabadan ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay hanaankii ay u mareen soo saarista calafka xoolaha. Halkan waxaan ku sameynay tijaabo oo soo socotay muddo ku dhawaad 7 bilood ah. Waxaan ku tijaabinay coos magaciisa la yiraahdo Banica Maximum, erac magac cilmiyeedku leeyahay Banica Maximum. Si kaleetana waxaa kaloo loo yaqaanaa Guinea grass mise Mombasa grass aan isticmaalayna. Cooskan feediskiisa waxaa ka keenay Mombasa ka keenay muddo kasoo wareegatay 5 bilood ka hor. Kadib waxaa sameynay inaan ku tijaabino beerta gudaha jaamacadda. Anaga ujeedkeenu ahaa inaan ogaano warbixin aan ka helno cooskan, noloshiisa si guud ahaan siduu u baxo iyo waxyaabaha uu u baahan yahay, iyo si hadduu qof kaleeto oo beerliya abuuran doono siduu ula macaamili lahaa, maadaama aysan jirin dhaato mise xog ku filan qofka beerliyda ah si uu cooskan u abuurto hadda waddankeena marka laga hadlayo. Waxaa abuurnay markii taariikhdu ahayd November 2022. Cooskan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, wuxuu nagu soo qaadatay ilaa inaan gaarsiino 3 mitir. 3 mitir ee nagu qaadatay inaan gaarsiino muddo ku dhawaad 3 bilood gudaheeda ah. Waxaa ku jarnay 9 maalmood ku jarnay. Marka hadda wuxuu marayaa waa feeskii 2aad uu marayaa. Waxaa sameynay 9 maalmood markuu gaaray waa jarnay. Waxaa u geynay different farm animals mise xoolo kala duwan sida geela, ariga, idaha iyo lo'da si aan u tijaabino keeba ugu cunso badan, keeba ugu jecel yihiin, qaab noocay u cuni karaan. Haddaa geela u geeyo imisuu ku cuni karaa, haddaa lo'da u geeyo imisuu ku cuni kartaa, idaha iyo ariga sidoo kaleeto. Sidoo kale tijaabadaas waxay noo noqotay mid aad u guuleysata oo aan ku kala ogaanay in xoolaha hadda sida caadiga ah isticmaalo farm animals-ka inuu cuni karo si maxaa la dhahayay ugu talagalay saa karajiinayna isi ka wanaagsanba. Ardayda ayaa u arka arrinkani mid wax badan ka xaqabtiri doona xoolaleyda Soomaaliyeed oo la dhibtoonaya abaaraha isdaba jooga ah ee dalka la keeyay. Waxyaabaha runtii nagu dhalay inaan tijaabadan sameyno waxaa kow ka ahaa xilli abaaro oo waddanka abaaro ba'an ay ka jiraan, xoolihii ay dhammaad yihiin ayuu kusoo aaday. Taas ayaa nagu dhalisay calaf cusub inaan dibadda ka keeno oo aan ku tijaabin dalkeena. Run ahaantii waa laga tagay in xoolo la deeyo qofna oo daba kaca xoolihii qofkii isku rafaadaan. Dunyada maanta way ka tagtay, waxaa la marooyaa in xoolihii oo xiran meeshiisa lagu dhaqaaleeyo, qofkii iyo xoolihiiba ay nastaan. Waana sib xumo in 1 sano ama 2 sano abaar yar ay timid oo xoolihiina ay u dhintaan abaarta sirta ah. Waxaas dhihi karnaa xoolahaas abaar nagama dilin ee aqoon darra naga dishay. Saas darteed annaga waxaan go'aansanay inaan tijaabino cooskan, waxtarkana uu u leeyahay xoolaha maadaama borotiinkiisa iyo nafaqadiisa ay fiican tahay, inaan tijaabino xil iyadoo abaaro lagu jiro, geel iyo iri ilo intana uu ku habboon yahay ay cuni karaan. Insha allah waxaan rajaynaynaa haddii tijaabooyinkan ay sii socdaan in xoolaheenni iyo dadkeeniba abaartii sanad kasta ay la daalaa dhacayeen ama ay u nuglaayeen adkaysi inuu yeelan doonaan, maxaa yeelay wax soo saarkiisa waa aragtaan aad u sarreeya. Haddana dhowr maraa la jaraa oo marka la jaro soo baxa, haddana la jaro soo baxa, la jaro soo bax ilaa 19 maraa la jaraa. Taas marka waxay nagu dhiirigelinay inaan researchkana kale sii wadno, dadka aan u geyno si xoolihii aan u badbaadino. Beeraleydan waxaa leenaa insha allah ha ka faa'iidaysteen, waa markii ugu horreysay dalka lagu tijaabiyo laakiin yaysan noqon markii ugu dambeysay. Dhankiisa Axmed Maxamuud Axmed oo ah macalin u xilsaaran xanaaneynta beertan iyo tijaabada ayaa ka faalooday sida ay muhiim u tahay beerista calafka xoolaha. Marka kale waxaa waaye Soomaaliya markii laga hadlayo, hadda intaan yar tijaaban ku sameyno waad ujeedaan cooskan aad u fiican yahay, aad uu tiro badan yahay, tijaabooyin kalena waa sameynay. Soomaaliya ahaan markii laga hadlayo cunnada in loo soo dhoofiyo uma baahnaan leeyahay ka Axmed ahaan oo jooga jaamacadda umadda. Waxaana leeyahay hadda waxaan aad ujeedaan waa qamadi, wuxuu kasoo baxay burburkii la jijibiyey, waagii burburkii dhulkan uu kasoo baxay geedkan. Waa qamadi aan ku beernay anagu oo tijaaba aan ugu beernay. Ka hor waxaan beernay bariis, waxaan beernay baradho, way soo baxayaan laakiin waxay u baahan yihiin wax yaroo horumarin, greenhouse in loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Qofku wuxuu kasoo saaran karaa wixiisa gurigiisa qayb ka mid ah haddii uu macnaha xoogaa yar jeebkiisa ay ku jirto.
Soomaaliya ayaa leh dhul iyo cimilo ku habboon beerista dalagyada iyo nafiga xoolaha. Haddii Soomaaliya laga beero caws sida kan oo kale ah, ma jiri lahayn xoolo looga baqa inay abaartu saameyso. Maxamed Ibrahim Salaad, Warbaahinta Qaranka.